Sheikh Abdullahi Cawad ayaa deeq lacageed waxa uu ku wareejiyay guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka deegaanka Godoble, waxaana la tilmaamay guddigaasi inay ku dhammaystiri doonaan dhismaha masjidkaasi deeqda lacageed ee lagu wareejiyay. Warkan waxay noo soo diray wariyaha iyaga Zakariya Maxamed Ciise Zakariya Wadani. Sheikh Cabdullaahi Cawad Faarax ayaa waxa uu masaajidka deegaanka Dogoble oo dhowaanahan basocday guddida gacanta ku haysa dhismaha masjidkaasi ku wareejiyay deeq lacageed oo uu la soo baxay ganacsade ka soo jeeda deegaankani, kaasi uu qariyay magaciisa. Guddida gacanta ku haysa dhismaha masjidkaasi iyo Sheikh Cabdullaahi Cawad Faarax ayaa u duceeyay ganacsadahaasi, waxayna Ilaahay uga baryeen in Allaah jar iyo xasaraad uu ka siiyo. Waxaana guddida iyo Sheikh Cabdullaahi Cawad ay si wada jira fariin ugu direy qurbajoogta kale oo ay ka codsadeen inay ka soo qayb qaataan dhammaystirka masjidkan alle, maadaama uu muddadan ba kharash la-aan ugu taagnaa dhismaha masjidkaasi. Alxamdulillah rabbi ilaahay aan u mahadnaqayna mar labaad in masaajidkii aan dhismihiisa ka socday magaalada Dogoble uu runtii meel fiican marayo. Masaajidkii runtii meel fiican buu marayaa. Waad arkaysaan in haddeerta qorigii uu ku dhammaaday laba maalmood kabacdina, haddii ilaahay qadaro marka rushada iyo shubkaas ay ku qalalaan ay la saari doono jingada, haddii ilaahay qadaro dadkii soo dhistay ee kharashaadka faraha badan soo bixiyey ee in badan iska daba keenayay. Waxaan u sheegaynaa masaajidku meel fiican marayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga baryayna waxay soo baxsadeen ilaahay inuu ajri xasanaad ka siiyo, wax ka khayro ilaahay subxaana ugu bedelo. Waxaa darto jirta lacagadana soo gaadhay oo uu bixiyey nin ganacsada ah oo runtii ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan u rajeyno. Magaciisana aan sheegno aanan doonahayn. Waa nin ganacsada ah oo u dhashay deegaanka. $1,400 ayuu ugu soo deeqay masaajidka. Markii uu ogaaday xaaladda masaajidku inay taagan tahay, kharash la'aan u taagan tahay, lacagtaas uu insha Allahu tacaala ugu soo deeqay. Waana jeclaa inaan ku wareejino guddida qabanqaabada dhismaha iyo agaasiga masaajidka wada oo guddoomiye ka yahay Cismaan Nuur Axmed. Markaa cismaan insha Allahu tacaala lacagtan qabo, lacagtan waa $1,400. Waxaa jirta nuuro galada Abshir Saalax Maxamed iyana lacag $300 bay soo dirtay, waa ku jirtaa koonka masaajidka oo ay u soo bixisay. Ilaahay subxaana wa tacaala u naxsatay garaash Saalax Maxamed oo ahaa garaadkii deegaanka. Lacagtan $300 nuuraha soo bixisay koonka ugu jirta. Marka insha Allahu tacaala waxaan dadka u sheegaynaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogtay, waxaan u baaqaynaa in masaajidkii meel fiican uu marayo, kharashkiinu aad iyo aad u yaryahay. Waxaan u maynaa lacagta haddeerta loo hayaa waa $1,800. Alxamdulillah jingadu way taallaa oo jingadu waa taalkaa taalay rasaysan. Warigiina uu ku dhammaaday, mutuleelkii iyo safiitadii lama hayo, korontadii iyo howlo badan baa hadhay, cagdhigii waa hadhay. Inaan lacagta wareejinay una ducaynayno dadkaas ninkaa ugu dambeeyey iyo wixii kale wax ku soo darsanayo wixii horeba baan annaga noo hadhay, iyo inaanu lacagta guddoomanay. Masaajidkan waxaa ka warbixiyey Cabdillaahi Sheekha, ka warbixiyey Ilaahay iyagana ha ka tasaay mariyo. Marka waxaanu dad kale nahay walaalayaal, wuu dhammaaday, wax yar baa inoo hadhay, wax yar hadhayna nala dhammaystira. Wixii waxna soo gaarsiiyeyna Ilaahay, waxaanu uga baryaynaa waa in Ilaahay waxay u bixiyeen ay ka helaan. Gabadha Sheekhu Nuura Garaad Abshir iyadana waa usii ducaynaynaa, iyo ninka aan magaciisa noo sheegin ee ganacsadaha iyo noogu dambeeyey, marba qofka noogu dambeeyey aanu u jecel lahay. Waxa weeye Ilaahay labadaba jidka toosan ha mariyo, waxay u bixiyeenna ha ku heleen. Sikariye Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodward.